kaabul nima afarta sano ku gaaray iga tag faarax soo afrika ka soo socon ku heesta iga bedelan kurgalay helaha gurgan iga cun iga cun iga cun qofii iga cun gurgur gur kala soo saaray dee kan ninka soo afrika oo laaba nima ka soo mata shtaa tabay ilay laga galay iga bedel aan ka galay asxaabey horta ninka follow iyo like tabacay ku fadhaa wajiga iyo daaragtii balwaan ka soo saaray laga ka galay iga hagaajin ku rax ninka soo afrika ku soo saaray ma oo Israel ah iga dhisan kuur abaay waa ka wala guri ak soo saar guri tan guriga gabar dali raaca oogay nacala ku waaliyay sabab ka qof badan ma jira marka wali qeyn aan ka fadhiga ay waxaan guri miya kan soo afrika baa ku weyn ka soo saaray.